madaxdi maamulka lixda gobol ee koonfur galbeed qaarkood ayaa ku biiray maamulka saddexda gobol sida uu warbixintan baydhabo inooga soo dirayo Cabdiqaadir Axmed Mayo. madaxweynaha maamulka saddexda gobol koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta wuxuu kulamo la qaatay ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Kulankaasi ayaa waxaa goobtaasi soo joogsaday isla markaasna wadahadalka ogolaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka lixda gobol koonfur galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka lixda gobol Cumar Xasan Aadan Cumar Dheere, waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan wadahadalna ay qaateen. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay Muraay Ibrahim Maxamed Deer, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay wadahadalka ay la yeesheen maamulka saddexda gobol koonfur galbeed Soomaaliya. inni walaagii madmadow ee jari maynanay way dangan aragnay umuti iska baabaadi dhabaatadii madmadowkii jari inni way dantaana eha naniiskooyu dhabaatantanoo keertu lankasta talladi ununa tallan kolay lanki ika saw iyo lanki meel raay in kasaan way ahay meel raayse dadkii inka hor muusanay meel raay litu gobol hatin litu gobol ma ku samareeni way dhisanay maamul saddex gobol ee yee iska rani walaay kala no ma gogna bay ku weydiisadaane sa oo adaalada dad na dhuushay un fadaana dhulkaan oo leen ka haysadaana waan iska hiringna waan irto isku lumoodana iyaku weydiisadaan arki litu gobol ayna ahayaw ana una iska ranay ini mayla raayso sida gobol maamul ee dhisana madaxweynni ku nagado Shariif Xasan Sheekh Aadan ku bacda walay kala miin dhamay dadka noo madar una niila qalbi mise dawladda ka jaray mise dibadda jaray program kale ka jara oo leh maamul cusub ha ta dhisana way seen lana way taageeray maamulkii sidii gobol oo la dhisi ko hada kale oo isweekaab ee ma ka jarno may jeegane dhammaan dad weynaha koonfur galbeed meel walba iyo roogan lamadii fileeradaadkii dabada haytay isku siibni niila taageera shacabka reer Bayraw ma sheegane uu nimano jeeray inii gobol uni ka dhamadaani uni niniintu may uni niniin dilay uni bistoolan niin qabdaa isiin may siin sheegane uni baranay isiin isku raha sababtee darjeen aragnay way aragnay inii dantaan saas ka jarto aragnay. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka lixda gobol koonfur galbeed Soomaaliya, uuna sheegay inuu mas-uul ka yahay maamulka lixda gobol ayna ogolaadeen wadahadal inay la qaataan maamulka saddexda gobol koonfur galbeed Soomaaliya. hadda markii wixii ayaga ay socon waayeen lixdii gobol waxaa timid inay socoto saddex gobol dowladda federaalkana aqoonsan tahay adduunkana uu aqoonsan yahay saddexdii gobolna waxaa madaxweyne loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha saddexda gobol wuxuu xaaladii habeenkii xalay aan soo dhaafnay uu ku baaqay wadahadal inta ka soo horjeeda ama lixda gobol ha noqoto ama cid kasta ha noqotee inuu wadahadal diyaar uu la yahay gacantana la isqabsado nabadna lagu wada shaqeeya ayuu xalay ku baaqay. baaqii uu ku baaqay ayaan annagana ku garab taagannahay wiil naga dhintaa ma rabno gacanta inaan iswada qabsanno dadku waa wada dhashay deegaana la wada wadaagaa gacanta inaan iswada qabsanno dowlad aan hirgelinno wadahadalka sidaa uu ku furmo ayaan shirkan ugu soo qayb galay. madaxweynaha waa mahadsan yahay, waxgaradka kalena waa mahadsan yahay, lixda gobolna wadahadal ay diyaar u tahay oo ay weliba diyaar u tahay inay dowladdii saddexda gobol ay kula dhisato saasay diyaar u tahay anaana caddaynaya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka saddexda gobol koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uuna sheegay in aan laga lahayn cidna ayna ku soo dhawaadaan maamulka saddexda gobol koonfur galbeed Soomaaliya. mahad ilaahay isku leh eed ilaanka mahadnaga walaalkay Cumar Eed aan isku radaan ha wada shaqayni walaalay Muraay iyo nay hawreertay aan xaawo oo inta ku hadaleen runtii dadaalkii iyo nayn ka jareen wadaniidiyo lahayno iyo aragtidiitiyo oo hatin ee daayeen inay aragtidiitiyoon ugu tanaasulnay laakiin hadana dowladnimada iyo nay midnimadii oo tanaasulayn
إيه أنتي ولا جرت بنوت إيه دينا كم هالنجا ولي عصدي أنتي مقن أنتي أنا رت وان ولي نوبل نجاها دي بوهشي سين ولا نم إمن نم ندعان ولا هم نوبلني ولي دول كان هدين نبدالا نبدال ناس نقولالا هو من نبدالنا ولا هم ندعان ودان كان يبلير ده أقدم بيدو لباتون كيلومتر ميلن ديرو كرمجر ونوغو على أنين جيت كاس لفرو كره لكن هدين هلي نجيت كاس ميرنا مركون حال عدو ولني ولا عليه لو جيك عدو ولني عدو جن شبابه عبد القادر ماينو تي في عالمي كسومالي شانل بيدبو.